maanta inaad xirtaan 100 kiiga oo soo xiraya anoo kama shaqeyna siyaasadan iyo qabyaaladan walaate soo yaacay soo yaacayda boorkay tus of course boor is this is a boor sida boor asa boor that's very good and this is a cup of حب صار هذا إذا ما أنتوا صار يقلبتر وبرجر بعرانك بعرانك سميستي do it for the bar I wanna be Lisha you know Lisha of Somalia Elvinja Lisha I wanna be Lisha here no fat 10 years 10 plus 10 zero yes and yes هل يبقى يسكد هاي برجر كده ماكدونالد كده واتش منانا ما شاء الله هذا أنا أي بوي أدم أبو سلام ويلك على يسولو يا أدم رجع على أنا هذه يا أدم ما شاء الله إلهان ما شاء الله حقيبة دي قد أوني سان سوق 193 بعد مرة سان مش يرجع سان شنتي بقول بقولك كن 100 كي محرتين شنت بقول حرا وحلاقة يا با ضد million hey so we don't need million we don't need this oh ramsa ya marka sheefadi ba soo gashay marka kulligeen amsa hajidi ba soo gasho xayu maleeyni islaan meel kale jiro halkaan aad ugu soo dhuntaan rab inaan xan banadii sheego laakin xanti imika mar haday hajidi soo fushay xan no xan idib bay yelanaya marka no more alaam soo marka hajidi afdhida aad baad u salaamantihiin laba boqol iyo soddon iyo laba qof bayd maraysaan salaamaya maasha allah waxaan doonayaa kaliya inaan idinka soo yaro jeediyo buuqii iyo maaragtay aad baryahan arkayseen waxbaa la isku sharaxayay iyo adduunyay mar dhowna waxay ii dhagan game baa ii dhagan wareereen gameka reerka ii dhagan marka xoga gamekiisa ii dhagan 15 June hala igu taageero ma garanaysaa maxay ahayd wixii la diyaarado iyo marka madaxweynaha reerkan isku sharxayaa hal taageero ma intaas waa kaftan waa adiga kaftamaya waa walaalkiin adeerkiin mahad kaftan uun bay iga tahay soo dhawaada dhammaan tiimba drink health adban di salaamaya dhammaan tiimba xaggee baad iga daawanaysaan just waxaan doonayaa bal meesha iga daawanaysaan marka soo qalo what you are drinking of course waa everyday baan cabaa ma life ka ma aragtid maalin walba idi sharxaa marka I don't know halkaaba ka garo liinti chincha nacnac maxaa tiraahdaan mint sii socda strawberry lot strawberries is that strawberry Ohio dad hadii saarantii reer Ohio kaba jawaabi karo dadkaas balcad aad iyo aad baad umahadsantihiin reer balcad South Africa waad umahadsantihiin yaa kale burco waw gobolka ragga iyo dumarka waryareen reer burco joojiya gobolka ragga iyo dumarka ceeb weynaad ragga tiraahdaan Scotland Karan oo ku salaamaya Belgium Adis oo ku salaamaya Hargeysa magaalada hadhwanaag ahayd from Doha Qatar waxay ugu dambeysay 2004 Nairobi this year by ugu dambeysay beautiful city Qarno wow waxay ugu dambeysay 1973 by ugu dambeysay Qarno Uganda wari man Holland Gedo waa magaalada ku koray ee passport ka soo qaatay waxaan joogay 2 sano garbahaarey baar dheere maxaa la luuq intaas oo dhan waan joogay gedana waan magaalada Goodbladwayne 1979 ayaan joogay Coventry 2007 baa igu dambeysay Hargeysa sanadkan baa igu dambeysay Ceergaabo 2013 baa igu dambeysay Slovak Dux oh magaaladaas Bosaso beautiful city Dubai Maine I'm coming watch a manana Alright, Djibouti, 2009 by UDMBC, Mogadishu, Malaysia, Las Anod, Oksalamea. Good day, mashallah, what a good day, Marumay Sanisa. I think 1974, 5, something like that.
جرملكا بورا من أركا كسماي أنا أركا أدبني دي سلام يا ما إن شاء الله هذا مانتين با ملو البض عالم في جوكتا نوتكم هاتين تينين هذه صغرتين واجد واو مقالة دي دي سويدن إيطاليا هاي أموري يتيامو لإيطاليان بارلا دي إيطاليا إيه بيني بيني كوا بورا بردة دا تاون رير بورا بردة وما قرريها وقرح بضان تاي بورا بردة الحمد لله وان تقي مينوبلس coming soon أو سلام يا شلاف سليف شلاف I don't know منابلس مينيسوتا مسوي جدا ودي سلام يا بنزلفينيا أوي ودي سلام يا جوجا عدو سلام يا وارسوا كولومبوس absolutely كولومبوس وماشي على فيوجر كده دونا إن شاء الله مغديشو عدي وسلام يا كانساس سيتي ميزوري ودي سلام يا جناله واو بيوتفل او ما سنت هدية دادا شكرا بانكولاي هاي أبارسو بيوتفل سكول ما شاء الله I love أبارسو سكول أبارسو سكرجيز غريت the wonderful school ما شاء الله إدمنتون أد بانكو سلامي ما سنت تورونتو كندا إدمنتون مركلة واو رير إدمنتون ويسو جيدا ما شاء الله جيك جيكا ألقاسنك سلامي يا برعو مغيرا دي دو مركا يرقا وسلامي يا جروي وسلامي يا alright haasku yuu ku maqlin anigu xaliilay anigu yaan anigu ku arkay dad kale iyo ku arkay xisho marka la soo qorin my wife is right there alright denmark salaamaya indonesia minnesota grad wow hadda oo salaamaya xeebti grad netherland magaaladi the beautiful town the you know the city of light the light city أستراليا مس أستراليا يا أدبنا بوس سلام يا بعرك واكن الله سمينا يا إن شاء الله ما أنتوا همبرجر باب بعر لقى سمينا يا الكل نوع حوي فوفو بنك سمينا يا ما أنت يبجية إنه بجية اللي ديك قسم يجي بجية اللي ديك قسم يب معك أما كاسات إذا بجية is a bar burger bankaga sameynaya akalo kaaga sameynaya ice cream habayrati aan lagu diray in condons halay ice cream kan soo galiye waxaan ku daray condons condons imika waa ka bedelay no more sugar condons waxaan ku daray timir this antimer ice cream with bar instead of condons aan ku daray waxaan ku daray doora xogaa timir even timirtaana oo iska ilaaliya maxay yeelay wasqor dad cabayso cunayso saddex xabbah ka badanin yes adan kula hadlaya dadka timirta laqliqow saddex xabbay ka badanin wacha banana marka adba indianapolis oo salaamaya cuntada ilmaha waxay ka buuxaan beejkayga youtube ka tag boqolaal culmo cunto ilmaad arkaysa organic honey لا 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 organic honey ليرا مجرم ملك قرطاس قفكا سوق رواية organic honey ملك وكجري دون ذي مجرم يعني هو وش يكين وعكاد ليا business مركي تاي ما هاقيد لسوجر وقفك سيئي if you're making business no organic مركا أكون ريون الملب وحن عبا وقرق يجي ملب يلا حافظ عيالك ملب بانسيا ما سيس ملب وها بقولكي بتيدي بقولكي بعفرت ما ملب أنت كلو الرواية مجرو ملب بقول كيف بقوله بركها كريون ساعي حلاقة هلا مجرو دلك هو يعني تجي مال حلاقة هلا المجرو غوري غوري يرو عرقابو نجيت كسو غوي كهاد ماي كم باور تلف ريا مرت الشيخي ده إسكو شيخة ملب كشيخة وسوقنا يعني كل جود 40% جوا ملب أنت كلا نوبين نو ملب روكي سوماليات حبيراته بركها كريون غفكو كويش كي ملب بيالا wa markaan anu maxaan keelay inaan been sheego oo sokor weey waxba kama jiraan absolutely haddaad maqashonin ganacsi u sameeyay oo ku yiri waa malab garkiisa haayeen iyo sidiisa haayeen yaa had iska aamin laakiin malab maaha aaba mashiin ahir fa afar mashiin aan isa hargeysa markaa tagaysaa san ugu tijaabiye waan aagay shock baa u dhacay kullaga keenay bara wax talay keenay yes waxa sax ah saliid macsaro laga keeno braawe iyo johar olive oil macsaro hadda from johar uu yibso waxan kala green baa lagu daray the coming call meelaha ethiopia laga keeno waxba kama jiraan malab
قف إيبنيه أو بيزنسه أو حبيراته ملابا مجرو عواد بقرق كوي الله بقول كي بكونتر أمو ملاب يهي هكو ريوني ناد ملاب عنيسي مركا واتش منانا يس محوك صور مانتا of course ready ready محوك صور مانتا أبصر وريدي I'm coming for Allah اللي راه ملاب نجرو anyway كلاحو وسكر الوراقي قد بو مهسين سورة سعود قفكاسي لما يسترن قد مهسين تاي وسكر الوراقي مجرو جيز برجر ايان اذي كسامين ايا ايس كريم تمري ران كدري ايان اذي كسامين ايا كندوس كي وان كدعي داد بدن با كندوس اركي او كندانز اما كندونز نروجيغا ملك كندانس ملك ان كدري بعركي ان محقي ايان تدويتو وحن تسي ان انا لا ترتمي كرنو الدوني دا because condense baa lagu daraa si laakin booska timir baan ku bedelay aan badnayn laga yaabo in yaro because marhaba wax sokora Soomaaliduna sokor baa aad u jecaysay marka daas waan condense ugu daray 15 xabbo wax si xaafada Soomaali badran saaxiibnaan guriyooda ugu geeyay aan u intii yareen dhadhaminay mooyane sokorto aan aniga sokor weyn u kala xanaaqnaay this my sokor I like you as well, Nimo. Thank you very much, Adero. I like you very much as well, Nimo, mashallah. That's beautiful language, mashallah. Inta Somali wa ina itrada. All right. Mantam hugayan anjara kasime od maasantay. Gabar Somali wa iyadana iso dirte. Aad wihalay mhugayan anjara kasime. So hanko usu din hansu idu tusikaro. Uyi ogolate. أنجرة دي سمي سيد دي وبروفيشنال أو ملاين ما يقف ودوين وسمين كرام وقت واجب منان ورسو مالا يبحث يسان سيدا كرا عفمات كينو حد كرابا فولو شانتي بغول ايا كري من هندرين كي كوم بلا عايتما بغولال باد جارسي سناني و I'm not looking for I'm just looking for انان هندرين كي و اي كري من تاشا بغولو قفوت سو ايدي كي كحران تاي ساحبي دي نغيبي اللو داقة حتر هذا خصب مالتي أوديك فولو سمعت خصب. إردو الله نفار ناي عارك الله نفار يا عرفت فاميليا هلت لمانة بوحة مركا عارك الله من توزن تك فودو كان ألت توزن تك ما بدي كسي مير من توزن تك وقفص عاتين قبر مسوي المارك بحير ما سؤال بيو أفنو روجي ويدي مركا أفنو روجي من وجوهي توزن يكلي تك بيون بيون اوكي محقا شيدن نتوس وريو مين محق شيدن نتوس حق فليسا محق شيدن اذيقو اركايا محق اوريجينال you don't need محق شيدن صلوا هذا نماتين با الحمد لله ولكن thank you for motivation thank you very much ادبط مع سنتين motivation ومهيمة مرين لا اسكوش sorry let me وحيري وقراضينا نعبو محق با افكي ايجي رقالي موت you know ولا قال respect respect حكم ذا البحر ماذا مرة تنين ما لو تنين بنداوني رأي هذا I think ما حمر بوعان كان نقد 1 مليون بوجاري ميا ما قال something ها ما المحكمة نين عان نقضي وحودي جري سيس نام أو نيروبي مد مقعي سو قرب الله something إنن أنا 1 مليون كجاري 2 days 1 day I don't know what ما قيس شمور yeah you know I'm interesting وحن سير ملا oh because قفل بوحبة لقى فائدة وحن سير بروح حد نكن كفائدة إذا أجم موتة لقيس رنتي disappoint me very ما هذا الكلام ما هلا جدا ما هو حقن disappoint مريدين so استعجي هل كانوا نداونا يا حنجو قفصي حنجدي قفقة حتى هدي لعنة وا أوكي ذي واحد نسميه قط قط قواجع واحد جدي بالله مقلة يا قطجو I was so pissed off فرنتي ور this guy يعني ما فرق راح حتى أفكي يا وا حن جدي بو قط قواجع قط قواجع يعني واحد يروح لي راهضو قسم ما هذا سوق بس 1 مليون بس هيستا alright لكن at least مقالة جوك وناقو قفك إلى صهر فريستو
meelahan xanjo cunto xanjadaad cunaysaa aanu maqalno daanka qaco ilkihi furan yihiin come on aniga igama hadda cayid laakiin waxay iga tahay runtii waan disappointed baan ka noqday waan fiirin kari waaya xataa meeshaan ugu qorayna warbal xanjadan jooji moogt believe ma garanaysaa marka ninka odayga haddaad taqaanaan waxa ku tiraahda waraada laaf soo galaysid stop ama kulligiin qof laif soo galay waxaad arkaysaa hooya ama qof fadhiya uu fadhinayaa moogti kursi waanu kusoo fadhiisanayaa macawis buu soo qaadanay halkanuu xoqonayaa moogti weli maaragtay kuwa la waraysanayo meela yani kamaan meelahan xoqaya halkan xoqaya sanka wax gelinaya waxaasoo dhan waxay ka mid tahay wax ilaahay ilbaxnimada bini aadamka ku siiyey maaha iskuul uguma dhigto inaad halkan soo istaagto sanka farta geliso xanjo somalay magaranaysaa marka motivationku even aragtida aad qof aragtaa si wanaagsan u dhaqmaya hoosu hadlaya waxbaabiyo ku hadlin degan waxaad leedahay waxbaad waxunbaad ka faa'iideysaa mugt soo ma kada kada walwal baxaar walwal maay xoogaa ayaa ku yaro badina ku socona yaya maanta waa maxog marka you call me master mahad maxog maxaan marana mahad cabdilwaal iga bedeli doonaa wax la ii bixin doonaa mahad bocor mahad maxog alhamdulilahidat maanta insha allah ice cream ayaan ka samayn doonaa aan kugu darin condans unti marka sameeyey so wach banana mogta insha allah iyo burger dadkiina caruurtiina adyuno waxay caruurteena u naceen bariis iyo baasto ka badatay gurigii bariis baasto sugo kusoo eegeysa ayaan is leeyahay ka yara bedel oo berger muxog maxaala ma bocor ama popking baa afka ingiriiska ua popking bocor ayaa berger uga samayn kartaa cheesena gudaha aad ku guri kartaa wow magaranaysa ilmahaas way cunayaan kadib beautiful color magaranaysa bajiya aad tiraahdaa aad muxog uga samayn kartaa yes I will make today for bajiya for muxog ma garanaysa easily marka cuntooyin badan baa waddankeena taalo wadaagayaal cuntooyin badan baa laga helaa cuntooyin fiican baa waddanka yaalla laakiin waxaanu door bidnay inaan bur ka keeno dhacay iyo digaag dhacay braziil ka keeno such a shame and shame and shame mogt bariis iyo digaag dhacay balqiyaas adiga bariis iyo digaag dhacay baad waxaad ka keenaysaa waxaad ka keenaysaa dibadda annagoo nimcada haysana shalay waxaa laii sheegay ninaan soomaaliyeed it's a shame wallahi aad iyo aad adero it's a very very shame cabitaanka aad cabaysa maxaad ka samaysay 10 mar baan kusoo celiyey markaad soo gashay please iska daaho markanaad daawan doontahay 1000 mar baan kusoo celiyey su-aashaa lii weydiiyey markaad ku anyway shalay waxaa laii sheegay you know why horta aan kaa dhex kale maxaan u taaganahay aad umaraynaysaa yaa soo qori kara sababtaan u taaganahay kursi baa yaala qurux badan fadhi baa yaala waxaan door biday master 60+ inuu istaago you know imisa aabayaashood ay jiraan 60 ama aabayaashood ay jiraan 55 oo halkan caawa ku jira yes I'm 60+ waana taaganahay and I'm not only taaganahay I'm a beautiful fit beautiful kamaha tii aansan qaabiir waxa laga wadaa you must be fit everyday push up everyday health inaad cabtid everyday muskilkaaga aad waxa la yihahdaa cell waxa la yihahdaa here is a cell aad arkaysid waa cell cellkan ama waxa la yihahdaa unugaasaa rabaa inuu ishayo oo adkaado magaranaysa dad badanoo waxaa jira iska da malaha aabayaashood inaan aada uga weynahay oo magaranaysa waxaa keenaya fadhiga badan iyo shaaha badan oo taxadaafka sokortu ka buuxdo oo weliba timir lagu sii cunayo keeg iyo jambuus iyo wax la dubay la shiilay lagu sii cunayo haddaba waxaad samaysaa keliya dadkiina hadday daawanaya please adoo sariirta jiifa ama kursiga fadhiyaha igu daawan halkan aan taaganahay waayo aan u taaganahay mar walbaan kusoo celiyaa because waxa exercise baan sameynayo hadda waan taaganahay qaar baan odaygan muu fariisto muxuu la dhaqdhaqaaqayaa mugti
is part of exercise ani wala waay dad laba saacadood live ku jiro oo kursiga fadhiyo gabadh baan habeen u daawanayay haska magaranaysa afxmad oo habadato laakiin waxaan ilaahay bal imsa saacadood baa fadhiday moogta imagine 4 5 hours kursiga kamayka in lugii baa soo gutay last minute ki markan ku soo noqday after 5 hours aan hurda ka soo kacay oo haddana saan loo maran eegay ay waxti lugii baa bararay moogta max dhaqtar oo nimbay la hadlay subhan samayaa lugii baa bararay baladi kaan igu weydiinayaa aqligaas xaguu ka yimid qof uu oranayo walaa lugihii baa i bararay 5 hours bay fadhiday same markaas circulation-ka dhiigu ee halkan ilaa halkan dhaqdhaqaaqa keena iminka waan dhaqaaqayaa sidana markuu soo dhawaanayaa mar waan kaa durkayaa wax kale maha waa circulation waxaan rabaa inuu dhiig wareego wadnaha inuu dhaqaaqo wareego maratay laakiin haddaan sidaa u fariistay iminka kursi ku fariisto caafimaad idinku wada daawanaysaan wuxuu rabaa ahaada laakiin caafimaadkayga anigu inaan isguba ma doonayo dee isbaabiiyo moogta soo kacay oo quraac baan samaystay qadaan samaysanayaa oon maaragtay idinka idii samaynayaa inaan isla cunno garanaysa haddana waan taaganahay marka caafimaad wey inaad taagnaatid taagni sidana maaha laakiin dee taagni aad maaragtay yara muuf garanaysid oo lugihii iyo jirkii iyo bodhigii iyo diis waxoo dhan ma garanaysa marka xataa calooshaad waxay noqonaysaa simbal zero moogta nimankii nan baasha yara kuusan guba baasha biyo badan cabbaa ma garanaysa muxuu dhiig baad ka keentay yes you're right muxuu dhiig baan ka keenay okay qosolkaaga waan kaa guddoomay alright مريم وذا شيدان يا حجيد يا ها وحجيد انو شيدان هاي اوف كورس ماي وايف از رايت ذير نير يو سو هلكا كسلام اي ادل ما سيلد اد بال ما سنت هاي يو ار جريت اذرو اد بان كان ما دلنا يا ما سنت هاي محق موفا كسوين يا مانتا اوف كورس توداي از موفا تايم فور محق اوف كورس alright aad baan idiin salaamayaa markaa walaalayaal wax kale maaha motivation inaan isa siino maxaa ka mid a inaad walaalka u dulqaadatid xad waa part of motivation qaar kalkan ka caytamayaa laba inay xagga soo koraan iscaynaya isaflagaadaynaya waxaanu tusaale u nahay bulshada soomaaliyeed dunida yes meelo badanna way ka dhacdaa in islaflagaadeeyo laakiin dadku waxbay kala faa'iidaystaan xun baa la kala faa'iidaysanayaa marka haddii uu ku qancin waayo iskaga tag ama ay ku qancin weydo waxaad ka faa'iidaysanaysaan meesha ay soo koraan laakiin in qof caytamaya oo maaragtay reer caynaya reer aflagaadeynaya qabiil caynaya diin caynaya waxaanoo dhan ayaa haddana waxa daawanaysa intaasoo boqol oo qof waan garan karaa waa entertainment mid baa baryahan soo koray reer buu caynayaa waxaan u fiirsaday intuu haystay follow wuxuu haystay 650 iminka wuxuu marayaa 20,000 waan garan jiray ninkaa waa la hadlay waxaan ku yiri waay reerkaaga iyo reerahan aad u caynaysa wuxuu yihi followgaygaa ku xiran saaxiibo maad markaanu gaaro 200,000 iyo ayaanu maaragtay followgaygaa waxaan ku xiran imagine markuu galay follow inuu reero iyo qabiil iyo diin iyo wax caayo mid baa imanaya dad buu gaalaysiinayaa markaasa weliba hooyooyin soomaaliyeed baa u jiibinaya hooyooyin kale u gaalaysiiyey markaasa hooyooyin kale inuu soo saaro markaas wuxuu igu yidhi aniga mahadow followgayga ku xiran inaan dadka gaalaysiiyo wuxuu yidhi magaranaysa hadhow waan ka toobad keenayaa imagine simbal qof buu gaalaysiiyey adiguna kaa u gaalaysiiyaad rumaysatay markaasaad tiri waa gaal oo hebel mahad baa yidhi hebel waa gaal oo yaa kuu sheegay inuu gaal mahad baa sheekh mahad baa ii sheegay inuu gaal yahay isfollowgiisii baad ku taageeraysaa beenta moogta marka please ciyaar maaha inaad qof gaalaysiisaa ama qof maaragtay soomaalinimada ka saartaa ama qof aad diintiisa ka saartaa ama qof aad midabkiisa ka saartaa waxaasoo dhan sheekadan kaaga sheekeynaya dhan ma sheegeyin maanta o dhan bacabitaan baan ka sheekeynayay
بقول مر بانك شيء كي يكون سوء علم ماي سوري أو كم ماي فرقوا عذر أدب ما سنتين هذا الشغف في عن بعض هيساء أو أدب ما سنت هاي أبي تانك ما حد كسميسي طبعا مر بانك سوء علي وكان ما هذا علنا يا تدنو فايديسي ما شاء الله أدب ما سنت هاي هذا ونقف كان دتك وما هذا علنا وجمنا أنا موقت مرقى horan u sheego waxaan iri niman asxaabnahay aniga waxaan dugsiga sare ka baxay 1980 waxaan u maleynayaa intiina badanimada dhalan 1980 imagine 1980 dugsiga sare ma imka do adar kimina police mareekanka des waxa loo dabaaldegayaa dugsiga sare tradition baad u leedihiin dugsiga dhexe dugsiga sare markaanu ka baxaynay waxaa degana boqolal araba germany baad degana waxaan iskolaas heen hablo badan oo germany iyo iska dhaleen soomaali iska dhaleen ayaan iskolaas heen en ad la yaabaysay iyo dad la yaabayay haba yaraatay ma jirto moqti ma jireen maantana nimba meel imanaya gaal baa noo soo yimid muxuu naga soo doonayay nimba sida gaal buu weeg yahay kan soomaali mise يعني backward كأن نقنبا ليا بنا هاي موقتة مركا دتكي أنو صاحب كهينا إسلا صور كورناي 1970 يدي سيقل لحدة ما يدي سكول كوح اللي قوري 1968 با سكول كل اللي قوري in fact وحي هاي 1966 اللي قورو مركا دورشا كجرتي سوماليا وقت قاس و لو بقول يكونتن حزبي ريرول بحزبي الهايان marka tartanka ba aad u adkaaday iskuulaadkiiba marka lay dib loo dhigay meelaha qaar dib loo dhigay moqtay kasi la daraadid ban laba sano i think yeah 67 in lay qoray hayd marka 68 ba iskuulka lay qoray nimankii aan iskuulka ahayn oo hadda Virginia u badan inay degan yihiin iyo Boston iyo dadkii hore yimid oo sideetimaadkii yimid بغار بدو حي غير هذا وما هذا وحن مقلني انا تيك توك وسعوتي ما كجرا ورك جوب موقتي مركا تيك توك وحن لغا سيي سومالدا جروب كيغا انيغا رونتي ايميج ادو حن باي كايسان مركا دد بدن باي لا سود خيرادا منين وين با تاي ما هذا ما تيك توك دونيسا وحن كويري دليرادا ربا انو اوغو تاغو ميشودا اسكيبس بدن با يتسيان ما هادو واخ اريمو خن با كسودا قبيالاد iyo waxa kasocdo quran waxa kasocdo dad sacaynaya you not the level kaaga ma aha magaranaysa waxan ku yiri no every somali qof walba isku level baan nahay waxa raba kaliya bal inaan ana wax ka barto iyaguna wax iga bartaan migana wax ka barto ana ay wax iga bartaan marka way ya barayeen moogtay marka alxamdulillaah imika waxaan maranayaa sanad iyo i think sanad iyo shan bilood sanad iyo bil laba bilood something like that baan ku jiraa wax badan baan ka bartay oo waxaan bartay man in mentality-ga soomaalidu qaarkood intuu gaarsiisan yahay intuu maratay maaha iskuul la tagaa dugsi la tagaa kaliya maaha qofku isagoon waxba baran ayaad waxaad arkaysaa image-ka uu gaarsiisan yahay dad baa jirta sawir xaba baran akhlaaq leh image leh garanaya wax xeerin leh xeerin waxa la yiraahdaa limit leh ila oo that limit derbiga halka ha dhaafin intaas ma garanaysaa haduu dhaafo is celinaya xeerinaya is adkeynaya iyo wax jira kuwa iskuul xataa ka soo baxay oon waxba xeerinayn kuwa waxba xeerinayn waxay la yiraahdaan the minute aan wax wanaagsan ka hadalno waa laga wada cararayaa
وحنان وحيرينين أو أبيرين أو هوية يا أبي حيلا عليا بحكم إذا واي سومالي ذو هوية ذا أيو عايا هوية ذا وحكو سماء نمو وين هبين ويت هوية ذا هوية وراتريس ذا وحاين سان go to أبو أبها عاي موكت أبها وحكو سماء أبها هوية ذا ماشي قروح ماشي كصبحو عاينة بقولك جيل اللي بحني يا يو عيني هاد سجى أنا حبيب والب صدقكم بانكم هرسنا يا هذا راكن